erayadu iyo oraahda iyo tiraabaha la oranayo ama mid la qoro ha noqoto ama mid la dhageysto ha noqoto ama mid muxuu ahaa la oranayo ha noqoto oo la akhriyaye waynu ka soo warranay walaalayaal. Haddaba maxaa looga baahan yahay? Sidee ayaa halistaa looga badbaadi karaa? waxaa looga badbaadi karaa walaalayaal waa manhaj Ilaahay ugu talagalay ummadda muslimiinta inay raacaan oo ay ku badbaadaan ayuu Ilaahay arintaasi dhigaal uga dhigay oo kitaabkeena Qur'aanka ku qoran. Taa ugu horeysa waxa weeye qofka war keenaya ee war soo raraya ama wariyaha ah ee warka soo guurinaya maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qisada Nabiyullaahi Sulaymaan ee maaragtay iyo dhexmartay isaga iyo Hudhud shimbirkii muxuu ahaa Hudhudka ahaa shimbirkaasi ayaa aqoon ina baraya. Shimbirku wuxuu waa wariye war buu soo qaadaya. Marka maxaa uu yidhi markii maaragtay waxa uu yidhi war baan kuu sidaa Nabi Sulaymaanow oo aan kaaga keenay reer Saba warkaasina wuxuu yidhi waa war sugan buu yidhi war sugan war oo dhan muu odhanin war sugan ayuu yidhi innii ji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Marka maxaa laga doonayaa qofka warka qaadaya ee wariyaha inuu warkiisu noqdo war sugan sidaa uu sheegay? Kaasi waa qofkii wariye ahaa. Qofka warhelaha ah ee war loo keeno ama mid akhris ama mid imxuuha uu maqlayo isagana maxaa laga rabaa? Nabiyullaahi Sulaymaan baynu kaga dayanaynaayo warkii markii uu maaragtay la siiyey markiiba muu qaadanin. Maxaa uu yidhi? Qaala sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waanu hubsanaynaa, waanu eegaynaa, waanu daraasaynaynaa inaad warkaagu uu run yahay oo runlow aad tahay iyo inuu been yahay. Marka sidaa aawadeed qofka war loo keenana hubsiima laga doonaya, dhaqankiisu inuu sidaa noqdo iyo halku dhigiisu hubsiimo ayaa laga rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xikmadda ku jirtana ta'anni baa la doonayaa. Maxaa ku jirta xikma? Xikmatu ta'anni, at-ta'anni min Allah wal-cajalatu min ash-shaytaan. Xadiiskii xasanka ahaa in maaragtay kaadsiinta iyo hubsiimadu waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa ayaa maarta ay ka timid, degdeguna waa xagga shaydaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ya ayuha alladhina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu. Haddii war idii yimaado warka hubsada buu Allayn yidhi. War dadka muslimiinta ahow, war markuu idii yimaado hubsada oo cagta u dhiga si aydaan warkaasi waxyaalaha ka dhalanaya oo go'aanada ka dhalanaya go'aamada ka dhasha haddaydan hubsanin waa qaar aad mahadinaysaan ma noqonaysa ma noqonayaan. Haddii si aydaan war la'aanin war la'aan aydaan muxuu xaajinina in aan ogeyn in duu karida aanay u noqonin oo go'aamo khaldan oo aad muxuu ahaa dhibaato badan adduunyo aakhiraba ayaan darra idi bada si aydaan ula kulmin warka hubsada buu Allayna leeyahay. Marka walaalayaal taas waa badbaadada iyo talaabada ugu muxuu ahaa ugu muhiimsan ugu horeysaynu baraarujinayno ee khudbadeenii hore xidhiidhka la leh. Qodobka labaad ee baraarujinayna walaalayaal waxa weeye waxay nagu soo fool leh imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo berri bilaabmaya biidnillaahi kariim. Imtixaanaadkaasi walaalayaal waa ammaano qofka muslimiinta saaran, gaar ahaan saaran dadka maaragtay xilkaasi iyo hawshaasi haya. Waxaa laga doonayaa oo laga rabaa dadka hawshaasi ilaalinaya ee gacanta ku haya inay ogaadaan inay garsoorayaal yihiin, garsoorayaal inay yihiin
oo aamana gacanta ku hayaan inay ogaadaan oo lagu aaminay oo aamanada mid kamid ay tahay waliba aamano ay ka dhalanayso cadaalad iyo cadaalad darro haddii ardaydii aad muxuu aha lagu aaminay ee lagu yiri ilaali aad mid qaarna ay qish u ogalaadaan qaarna loo diido oo sidaasi muxuu aha deetana cadaalad darro ka dhalanayso cadaalad darro nin garsoora ayaa tahay oo marka xukun loo dhiibay xukunka iyo cadeymaha waxa cadeyma ah waa maadooyinka la galaya cadeyma ah oo bayna ah oo wax lagu saleynaya oo go'aan qaadasho lagu go'aan qaadanaya marka hadii cadeymahaasi si khaldan ay ku yimaadaan go'aamo khaldan ba ka dhalanaya cadaalad darro ka dhalanaysa marka waxa laga doonayaa qof kasta oo muxuu aha go'aan ka qayb qaadanaya oo aynu baraarujinayna imtixaanaadkaasi inuu cadaaladdaasi sugo oo iska ilaaliyo inay wax ka soo raacaan inuu iska ilaaliyo ardaydana waxaa laga doonayaa wixii ilaahay ku siiyay ku garansiiyo ku iimaanso oo waxaanad xaq u lahayn inaad cadaalad darro ku hesho ha ku muxuu aha waayo waxaasi waa wax kugu imanaya adduunkaaga iyo aakhiradaadaba way fasahaadinayaan fariintaana walaalayaal إلهي سبحانه وتعالى وحينا لي إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إلهي سبحانه وتعالى وحينا فريا أمانة إنه أهل كذا أعلنه وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل عدالة مركة حكم الله ينوردي منه إنه نسع عدالة وقر صارنا وأقصدوا إن الله يحب المقصدين بإلهي مركة لها muxuuha cadaalad sameeya dadka cadaalada iyo garsoorka wanaagsan sameeya ilaahay wuu jecel yahay qodobka ugu dambeeya walaalayaal aynu khudbadeena baraarujinayna waxa weeye waxay nagu soo foolle maalmo khayr badan bishii dhulxija ayaa nagu soo foolle walaalayaal oo saddex maalmood iyo wax la mid ah ay ka harsan yihiin tobanka maalmood ee ugu horeeya dhulxija waa maalmo khayr fara badan leh waa maalmaha waa bishii sanadka ugu dambeysay isla mar ahaantaana khayr fara badan buu ilaahay ku sheegay walfajri walayaalin cashr sida ibnu cabaas uu sheegayo ee ilaahay aayadahaas uu ku dhaartay waa ayaamu dhilxija alcashra min dhilxija ayaamin macluumaat waa maalmaha ilaahay sheegay maalmo cayiman inay yihiin marka walaalayaal nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام أي عشرة من ذي الحجة قال ولا الجهاد يا رسول الله قال ولا الجهاد إلا برجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بالشيء أو كما قال عليه الصلاة والسلام حديث كي بخاري ورنا أي نبينا عليه الصلاة والسلام وحويلي ما المو عمل لقبته oo maalmahan muxuu ahaa ka khayr badan ma jiray buu nebigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtii waa weydiisoo tidhi jihaadna kama khayr badna miyaa camalka jihaadkuna miyaanu ka khayr badana nebi allow nebigu wuxuu yidhi maya nin unbaa mooyaane nin baxay oo naftiisii saaray oo jihaad u baxay xoolihiisiina la baxay intaa midna aanay ka soo laabanin ninka unbaa la ajara laakiin inta kale kama khayr badna marka walaalayaal maalmahaasina waa maalmo khayr badan oo inagu soo foolle oo runtii muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa khayrkaasi faraha badan waxyaalaha u heleen waxaa ka mid a acmaashii oo dhan bay koobsadeen waxaa ku jirta maalinta muxuu ahaa yowmu carafa ku jirta oo iyadana muxuu ahaa abaal gaara iyo maaragtay ajar gaaras le muxuu ahaa waxa ku jirta maalintii ciidaa ku jirta oo khayr fara badan leh marka waa maalmo ilaahay subxaana wa tacaala fursado layna siiyey oo la doonayo inaynu ka faa'iidaysano salaadihii aynu xoojino soomka aynu muxuu ahaa ku dadaalno sadaqada aynu ku dadaalno acmaasha kale ee muxuu ahaa wanaagsan aynu ku dadaalno walaalayaal xumaantana sidaasoo kale la iska ilaaliyo